gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Jeeci Cismaan oo ay weheliyaan xildhibaano kala ah xildhibaan Cabdul Qadir Maxamuud oo Bakar Dhagaweyna xildhibaan Guhaad Cabdulla Jimcaale oo labadaba ka mid ah mudaneyaasha baarlamaanka dowlad Hirshabeelle oo gaaray degmada Feerfeer ayaa deeqo qoban gaadi dagaal raashin daawo iyo sanad kale oo ciidan waxa ay kala wareegeen madax ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida deeqdan kala duwan ayay dowlad deegaanka Soomaalida waxay ugu talagashay inay ku taakulayso bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan ee dhabartamaha Soomaaliya ka wada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan oo ay weheliyaan saraakiisha nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa gudoomiye Cali Jeeci Cismaan waxa ay ku wareejiyeen laba gaari oo ah nuuca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano gaari raashin ah daawo iyo sidoo kale sanad kale oo ciidan gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo mid ka mid ah saraakiisha nabadgelyada ayaa warbaahinta la hadlay waxayna ballan qaadeen inay wadi doonaan gurmadida noocan oo kaleenta ah tan iyo inta Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya laga saarayo. Shalay waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeeci. Shalay xalay iyo maanta intaba waxaan ka wada hadlaynay sidii aan isaga kaashan lahayn howlaha amniga ee labada gobol iyo labada deegaan. Waxaan ka wada hadalay howlo badan. Howlihii aan ka wada hadalay ee ku saabsanaa iskaashiga amniga, ganacsiga iyo isgarabsiga bulshada labada gobol, waxaan ku soo gabagabeenay wareejinta taageerahan aan u muujinayno bulshada howlgalka ku jirta iyo maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Si ahaan taageerahan wuxuu isugu jiraa saanad ciidan, saad gaadiid iyo dawo, haddii loo baahdana oo lagama maarmaan ay noqotana waan ka garab dagaalamaynaa walaalahayo si aan meel u wada saaro cadowgan sida arxan darada ah ugu soo duulay u caadaystay dhaca boobka iyo dilka bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay bulshada Hirshabeelle dareenka iyo dadaalka ay muujiyeen ee ka go'naanshaha ah ay kula dirirayaan cadowga Al-Shabaab isaga xoreynayaana una horseedeen bulshada Soomaaliyeed in lala diriri karo, la dili karo, la furan karo, la qaban karo. Inta yacnaha inaan ku taageero garabna aan ugu ahaano weeyaan haddii taageero dheera ay nooga baahdaana iyadana ka maamul ahaan, ka xukuumad ahaan iyo ka go'aamaan ahaan intaba diyaar baan u nahay inaan kala shaqeyno howlaha. Insha Allah waa sidaa la sheegay ee uu sheegay gudoomiyuhu, taageerahan ma aha mana noqon doono midkii u dambeeyay, ma aha midkii ugu horeeyay, mana noqon doono midkii ugu dambeeyay. Waan sii wadi doonaa inta aan la dirireyno argagixisada caadaysatay dhiigga bulshada. Si ahaan halkani waa degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Halkan waxaan ku wareejinaynaa deeq ama taakulo walaalahanaga gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo dagaal baan kula jira cadowga argagixisada ah, cadowga bini'aadamka. Annaguna halkan waxaan hadda ku wareejinay saad iyo saanad ciidan, dawo iyo gaadiid intaba isugu jira, taasoo aan ahayn markii ugu horreysay, markii labaad na aan ahayn markii ugu dambeysayna aan noqon doonin. Waxaanu markaa aanu xoogga saaraynaa cadowga argagixisada ee bini'aadamka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyay sidii loo cilib tiri lahaa annaguna dadka Soomaaliyeed ee walaalahana ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeci Cismaan oo markii uu gudoomay deeqdaasi warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa wuxuu u mahad celiyay madaxda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo maamulka iyo bulshada gobolka Hiiraan taageero weyn ka siiyey dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaan halkan nimid shalay, waxaana ku nimid dalab laga soo gaaray wafdi uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka new police iyo gubernatoraha gobolka
وفتي كمل هايين شلي يا حد متكل حيسا وحنا في جوري لسدي أبنجا يو عدو جا فيروس كا ومدة سوامارية دي جد عزيزتي سدي وحلاقة قبلا أيق أنا حقيقة ساك فرحة جلنيس أي كسر دماغي وحاكله وهالكن ساكن اللي قلوا وريشي أقرب كقداشي ذي الجديد كهالكن يا للكيسان يساد يسانة انتبه كوا سو أنا هين كوا جهري كوا سو أنا هين كوا اللبات مالك ودن بينا من غضونا يا هدي إلهي يدمه وعن كم هاد علينا وعنو ما هاد علينا دولة ديغانك الصومالي ذا يا شعبك انت وعنو ما هاد علينا سيدا جيس لماذا لي سيدا ولا لماذا لي سيدا محانك ودم قشطة لي مر أكل هر كل هاي نمر والبا نلا وقع عن سيريو سدان وقت كان لهن عدو جاه وما هتنتهين مر لبعض يعني ذلنا هاي أنا قونا هدي الله إنه فريد من غدونه يا فريد من الفريستة من غدونه وعن إلهي كل شيء ليه وقتي سو صعبة إن شنقريك يري دونتو أنا جانا قلبي ذي نفقورة وا قلبي ذا عدو جانا نحدين إياه اللي باتك وا إني وقتي سو صعبة اللي عدونا حد جال الله يدمو ساك ما قرني إنه واحد اللي له ذو ولا له يو واحد اللي له وما حسنتين وهذا إنه كنتين ويلي كقدوني dawo heer ragu suu dhiiba waa deyne min dhaamaanintayna isku gudi doona hadaan gudi weynana wax xusuusnaa in la hadii aan lahayn wa maxamed ibraahim siyaad telefishinka caalamiga ah ay kalsan degmada feerfeer ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا اي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقا مالية ديت